warka soo baxay howlgalka ku meel gaarka ah ee midowga Afrika ATMIS ayaa lagu xaqiijiyay in sare loo qaadayo taageerada gaarka ah ee la siinayo dowladda federaalka uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud si loo gaaro yoolka la higsanayo ee ku aadan nabadgelyada iyo xasiloonida waarta ee Soomaaliya, isla markaana loo helo Soomaaliya oo ka mid noqota dalalka deganaanshaha buuxa ee ka jira ee dunida. Waraaqdan oo ku saxiixan yahay afhayeenka howlgalka midowga Afrika ATMIS ayaa ugu horreyn waxaa howlgalka ATMIS u hambalyo ugu diray ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ay ugu hambalyeeyeen sida uu codka kalsoonida kaga helay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana lagu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meelmarintiisu waxa ay noqonaysaa mid bogaadin iyo dhiirigelin mudan, isagoo howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya sidoo kale uu bogaadin u jeediyey iyo ammaan. Intaba afhayeenka golaha shacabka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe oo muujiyey doorka la xiriira hoggaaminta golaha iyo meelmarinta ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Iyadoo laga duulayo isbedelkan, ayaana midowga Afrika waxa uu xaqiijiyay inuu sare u qaadayo wada shaqeynta uu la leeyahay dowladda federaalka, maadaama howlgalka midowga Afrika ATMIS uu lafdhabar u yahay howlgallada sugidda ammaanka ee dalka. Waxay tani muujinaysaa sida midowga Afrika ugu kalsoon yahay isbedelka dhacay iyo sida loogu baahan yahay in la laba jibaaro wada shaqeynta labada dhinac oo ahmiyad weyn u leh dib u kabashada Soomaaliya. Curin dhacda Siibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.